looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. aniga magacayga waxaa la yiraahdaa Sharmaake, haddaba badanaa waxaa isticmaali jiray dark web. Hobbigeygana wuxuu ahaa basketball inaa dheelo. Haddaba habeen walbo ninkaana fariin ii soo diri jiray dark web, macnaha xubnaha bini'aadamku ku iibin jiray. Wuxuu igu yiri nio dhiil fiicanaan ku hayaa gabadhaanaan ka ganacsanayna mawjada sida u xirxirnay. Gabar yaroo qurxoonay ahayd oo sarir loogu xirxiray. Aniga yaab markaas waxaan ku yiri, waa gabadhan waa ubaxa dunida, haddii u cusub tahay dhalinyaro waa ma ka qalaysid. Maya maya maya, aniga aqoon ii malid. Ninkan wuxuu ahaa nin oo mask xiran, lamaba arkayninba. Markaasuu igu yiri, adigana si fiican baan ku aqaanay magaalada meelaa martidna waa aqaanaa, meelaa galleed sii qodo, xabad iyo maqas iyo bahasha oo alwaaxyada lagu jarjaraa meesha u saarnaa. Ninkan wuxuu yiri gabadha waa dilaya, xabaddii usoo qaatay, gabadhina markaasi qaylo bilowday qayladeeda ilaa intaan ka maqlaayay. Ilaa amarkiis markii dambe khadka iga go'ay. Markuu soo noqdo waxaaba arkaba ninkaana wax gubaayo iyo gabadho kaloo meesha ka oynaga. Yaab ninkan muxuu sameeyey talow? Gabadha hilibkeedu jarjaramaya wuxuu sheegay, anigana khadka aad iga xumaa. Markii dambe waxaaba arkaba ninkan oo wax gubaya haddana. Markaasuu igu yiri, wariyahay maraq fresh ahaya ma u baahan tahay? Waa ku siinaya haddaa u baahan tahay, gabadhina dhinacan kale fadhiday. Marka ninkan shaki weynaa waka qaaday, wixina uu sii gubayaba. Marka aniga badanaa sigaarka aad u cabi jiray, markaasaa qofaa wuxuu igu yiri, gabadhan saaxiibtee waa Leila la yiraahdaa. Waxay tiri, wariyahay war dhaak way fiirini oo meeshaas alaabo khatar lagu iibiyay. Saaxiiba ma iga days, xitaa iskuul dropout ahay, macnaha iskuulkii wixii dhan waan ka baxay. Indiya bararay saa online-ka ugu jiray dhaak weybi balaayo. Maalintii dambe waa soo galay kombyuutarka, dhaak weyb aan baaray. Marka wixii aan ka baaraya meesha, ilaa amarkiis waxaa arkay nin koofi qabo, albaabkan waa laygu soo qaraa. Nasiib xumo, gabadhina meeshiyaa lagu dilay. Haddaba sheekadan waa mid labaad. Aniga waxaa la yiraahdaa Hanad. Ilaa amarkiis markii dambe waxaa arkay ninkiyaala xiran oo garweyn oo meesha taagan. Marka waayaa waxaa isiri, xilligan waa saqdhexe, waa lix saac oo habeenime. Yaabahay talo, qofkaanna muxuu ahaa doleelkii aan ka fiiriyey? Yaab aniga gabadhii oo magaceedii aan wacay ii sheegeen. Markaasaa waxaan ku yiri, nahede saacaddan ma waxaa lasoo diraa dark web? Markaasii tiri, xilligan waa xilli dambe, maxaa kaa qaldan adiga? Qofka kuu baahan alaabtaada, micnaha delivery caadi wuxuu kugu keenayaa, ii sheeg mooti wax noocaas oo kale. Aniga yaab marka. Markaasaa waxaa isiri, qofkan qof ku dili rabasho waaye, waa dhiman rabtaa caawi, ku dhammaatay booliiska waca. Marka arrintii dhan albaabka dhinacaasuuna taagna. Markaasuu yiri, horeedha albaabka waa iga furtid, xalwadii balaaya ku wadaayo waxaad dalbatay. Aniga maalinta wixii ka dambeeyey gabadhan la yiraahdo Leila xiriirkii dhanaa u jaray, sababtoo ah nafsadeedii haligi rabtay, ayadaana ka dambeysay in la idilo. Marka xaafadeeda xataa ma aadin dhowr iyo toban sano. Qof walba oo isticmaalo dark web ama deep web waxa u sheegi lahaa, macnaha internetka qarsoona inuu iska daayo. Aniga qof hadalka hadduu igu soo qaado xiriirka dhanaa u jari jiray, asxaabi layga saara. Waana ku mahadsantiin daawashadiina. Holac Somali TV na like saara, subscribe na dheh, 10,000 na gaarsiiye, mahadsan. Aniga markaan ahaa gabar yar, da'deydana ii ahayd 11 sano ilaa 12 sano, waxaa isticmaali jiray dark web. Haddaba waxaana degneen meel yaroo tuulo ah,
sidoo kale ee wiil saaxiibkii wuxuu igu yiri xubnaha bini'aadamka ka ganacsanayna meeshaas taasa ugu lacag badan iyo qof inaad soo dishid labadaas marka sawira iska qaad qaadaynay meel swimming pool aan joognay maalintaas ilaa amarkiis maalintii dambe anigii saaxiibkii isla joogno kombyuutarka baareyna waxaan ku aragnay sawirada iska qaadayna maalin dhexdaasa oo dark web lagu iibinaya war mana la dili rabaane oo okiyaalo weyne maxaan samaynaa hadda waana isla sawirada runtii sawirkii markaan ku dhuftay waxaaba ii soo baxay nin meel taagan oo dharka guryaha lagu dhisa xiran koofi jaalan wuu xirnaa kaasa waxaan ku yiri war maan dhacayo yaata adiga waxaan ku dhahay samee samee 77 meesha ku qornayd marka wuxuu igu yiri nambarkaasna anakaa lahayn ee waxaa qortaa jief kadib mucjisada iska arag sidii aan qoray ninkaana waxaaba arkaba gacmaha wax sawir oo kale ku haayo markaasaa wuxuu yiri nambaro doorta dad badanaana ku jira onlineka ninkaana life u ahaa nambar ay ka mid tahay 5 waxaa arkay 5.2 7.9 6.5 kaasaa gabadhan waxay tiri waxaa la yiraahdaa Badriya waxay tiri warniyow waxaan ama ku dhimanaama iska daysaniyo maxaa kaa khaldan markii dambe waxaa fiirinay dhinaca daaqadoona lagu soo qaraa cayaab yaabaa qofkaas talo waxaan ka fiiriyey duleelka guriga waxaaba arkaba nin meesha taagan banaanka daaqada haddana 20 qofaa taagnaa booliiska markaa wacay iyo imaadeen way wada yaaceen meeli aadeen kaala sheeg way lumeen booliiska waxay yiraahdeen arrintaas anaka baareenna ka jiifo sidoo kale cc kamerada markaa aragnay wax meesha waa ka weynay haddaba qisadaas ma ah mida ilaaba 12 sano ka soo wareegatay waxaas dambana ma arkin asxaabay laay gasaara aadaan u mahadsantiin dawshadiin God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepped. And oh my God, my whole life.